loogu talagalay ummado kala duwan see Soomaaliya loogu qasbay Soomaaliya waxa ku qasbay beeshii lixaad anaga isku metelinin waa nolol taliya xaqiiqada markii la dhaho fikirkan fikir Soomaali asalkeedu waa yimid laakiin in la qaato waxay ahayd wax adduunyada iskala ka timid anaga waxay ahayn on process nolol sheegay waa la sii gudbiyay hawsha ma ahayn wax inta la tashtay oo Soomaaliya dhan laga la tashtay hadda Soomaaliya marka la hadashtay federaalka dhaqan gaalo way ku leeyahay dhaqan gaalo ma ah waa system dawladnimo oo adduunyada ka jirta dalalka maanta adduunka ugu hodansan Raashka Faransiiska Mareykanka Hindiya Nigeria wadamada hadda dhaqaalaha adduunka haysta waa federaal because federaalka waxa loogu talagalay inuu xakameeyo awoodda dawladda dhexe hadda tusaalahan Soomaaliya 30 sano waxay ahayd dal hal awood meel ka jirta caasimada wax kasta caasimada loo imaajiray qofku hadduu xanuunsado dig federal keeni jiray oo general hospital ahaa wax barasho hadduu u baahdo la foolaa lagu xarin jiray Hargeysa 67 dugsigii ugu horeeyay mise dugsiga labaad laga furo dugsi sare caasimadan oo caasimadii labaad aysan waxaan dugsi sare dadka dhan waxa la leeyahay sheekh iyo boorama halagay dugsiga Amuud waxaan dugsiga Amuud 300 kilomitir oo noo jira caasimada labaad isku sheegayna marka muhiimku waxa waaye in la xakameeyo dawladda dhexe hadda tusaalahan Soomaaliya hadda federaal ay qaadato caasimada dawladda goboleedyada Garowe hadaa tagtid magaalo nabad ah xamar ka nadiif badan ka qurux badan ka amaan badan waa baydhabo lamid Dhuusmareeb lamid Kismaayo lamid dib kale meeshan ku jira marka muhiimada loo qaato waxa waaye in la xakameeyo awoodda maadaama 30 sano dalkan uu burbursanaa dawladnimadii Soomaaliya god ku dhacday la doonaa in dib loogu soo celiyo waxa waaye in suusan dictator dambe uusan soo laaban